Waxaa maanta ka dhacay degmada Ceelberde ee gobolka Boqol. Shirweyne ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, ugaasyada, siyaasiyiinta, wasiirro, xildhibaano iyo maamulka degmada Yeed iyo waxgaradka degmada Aato. Ujeedada shirka ayaa ahaa go'aan ka qaadashada ka go'itaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gubi ahaanba xarigga loogu jaray. Waxaana shirka laga soo saaray warmutiyeedkan. maanta taariikhdu tahay 29 bishii 6 2023 waxaan rabnaa inaan halkan ku aqrino warmutiyeed ka soo baxay ugaasiyada siyaasiyiinta iyo waxgaradka degmada Ceelberde. kadib aasaaskii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay degmada Ceelberde la daalacaysaa cabashooyin ku saabsan helitaanka xuquuqda aasaasiga ah ay degmadu ku lahayd maamulka sida helitaanka madaxweyne ku-xigeen 5 xubnood oo xildhibaano ah, wasiirro ku-xigeen, agaasimayaal, shaqaale rayid ah oo joogto ah, saraakiil iyo ciidanba. cabashooyinkan aan kor ku xusnay waxay sii korodhay muddadii uu joogay madaxweyne lafta gareen isagoo bilaabay abuuridda xasilooni darro kicin bulsho kuwaasoo ka mid yihiin isku day in beelihiisa uu afduubo xubnaha golaha deegaanka bulshada degmada Ceelberde ilaa iyo dawladdiisa Yaad Barre. wasiiradii ay lahayd degmada Ceelberde inuu ka qaaday la tashi la'aan siyaasiyiinta, ugaaska, odayaasha dhaqanka degmada Ceelberde ee go'aadan cidda matalaysa arrimaha masiiriga ee bulshada degmada Ceelberde. in siyaasiyiinta deegaanka matalaysay oo ugu horeeyo xildhibaanka deegaanka uu ku dhibaateeyay ka hadalka xuquuqdii degmada ay ku lahayd maamulka Koonfur Galbeed. inuu abuuray iska horimaad bulsho kadib markii uu si aan sharciga waafaqsanayn uu ku laabtay magacaabistii maamulka ee soo baxday 26 bishii 2023 waqtiga ka laabashadan uu ku soo beegay imaanshihii maamulka cusub. sidoo kalena bulshadu ay ku mashquulsaneed soo dhaweynta maamulka taariikhdu markay ahayd 8 bishii 2023 asagoo ku celiyay maamulkii hore ee bulshadu ka cabanaysay asagoo kala tashtay siyaasiyiin aan matalaad ku lahayn oo isaga isku beel yihiin iyadoo aysan jirin baahi loo keeno ciidamada daraawiish oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidamada dawladda Ingiriiska nahay Ethiopia ayaa wuxuu degmada Ceelberde ku soo daabulay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya asagoo ugu talagalay inuu ku caburiyo bulshada degmada Ceelberde oo ka hor istaago rabitaankooda. arrinta ay sababtay inay geystaan kufsi boob hantiyeed kadibna markii ay bulshadu ka dhiidhiyeen ay ciidamada daraawiishtu bilaabeen weerar sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac bulsho iyadoo aan looga aabayeelin hubka noocyadiisa kala duwan. bulshaduna weli way hor fadhiyaan. maanta ay taariikhdu tahay 19 bishii 6 2023 inaan xiriirka u jarnay wada shaqayntii nagala dhaxaysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. cid walba oo danaynaysa wanaagga iyo wada noolaanshaha degmada Ceelberde inay la shaqeyso maamulka ku yimid rabitaanka shacabka degmada Ceelberde laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 19 bishii 6 2023 waxaa amniga degmada Ceelberde mas'uulka ciidanka SNA guutada 9aad ururka 17aad ee fadhigiisu yahay degmada Ceelberde iyo ciidanka macawisleyda ee degmada Ceelberde ayagoo kaashanaya ciidanka militariga Ethiopia. ciidankan qabiilaysan ee sida sharci darrada ah lagu soo daabulay degmada Ceelberde in si degdeg ah loogu celiyo meelihii laga keenay haddii la dhaafin waayana dhibaatada ka dhacda mas'uuliyaddeeda qaadi doonta ciidii keentay. dadkan naga maqan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sheeganaya matalaadda degmada Ceelberde inaysan ugu matalin Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo saacadan oo ay soo baxday warmurtiyeedkan baaq shirweyne ku saabsan wada tashiga degmooyinka Yeed, Aato iyo Ceelberde. waxaa ugaaska iyo guurtida siyaasiyiinta degmada Ceelberde ku baaqayaan shirweyne ka tashi ah goobta iyo taariikhda gadaal ayaan ku soo iclaamin doonaa insha Allah. guddiga guurtida degmada Ceelberde ugaas Xuseen, ugaas Cabdi, xukun garaad Maxamed, Cabdiqaadir Faarax Garas, Cabdullaahi Maxamed Magan, Cabdullaahi Taqal Cabdullaahi, Mahad ugaas Xuseen, Warsame Dhoofaan Dhaqane, Nuur Khudle Dhaqane, Cabdi Khooriye Guure, Sheekh Ismaaciil Isaaq, Sheekh Bashiir Xaaji Cabdi, Cabdiqani Maxamed Dhaqane, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, Axmed Jaraar Shuuriye, Maxamed Ciiro Xaaji Cabdi, Bashiir Cabdi Kaadiye, حسن نور الشيخ محمد، عمر حسين كيسنة، عبدي ورسمة عبدي، على حيدر محمد فارح آذن عثمان، عمر عبد الله عيه، هادي دبل عبدي، حسين محمد حسن، عبدي كاهن آذن. وهرين waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka gudoomiyaha degmada Yeed, wasiiro iyo xildhibaano. hadda kadibna waan cadaynaynaa dawladda federaalka waa u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa
dadkaas oo ka samaysan dulan gaboobay oo dadka degan degmada Ceelberde degmada Aata degmada Yeed dhulkaas dadka degan ee deegaanka iska leh damcay dhammaantood inay dulmaan xuquuqda ay lahaayeen ee Soomaaliya ku lahaayeen ay ka inkiraan oo ka dafiraan dil iyo dhac iyo khiyaamo iyo dhagar iyo duulaan mooyaan wax kale oo ka socdana ay jirin gobolka Bakool degmada Xudur uuna raali ka noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka aba wax dambe oo na dhaxmaraya inuusan jirin waxaan isugu imaanaynana ay jirin dagaalka ka dhacay degmada Ceelberdena mid lagu talagalay oo uu keenay ninka la yiraahdo lafta gareen oo uu 700 oo nin intuu keenay 8 bilood dul fadhiyeen bay ahayd dulan iyo faragelin iyo khiyaamo oo bilaabay oo uu noo dhaafay carruurta yararkayd iyo gabdhihii maqaayadaha shidanayay sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka ama Koonfur Galbeed ciidanka halkaa fadhiya ee deegaanka Ceelberde aagiisa ku jira inay si degdeg ah u qaataan wixii ay ku qaadi waayaan dulanka dhibki ka yimaada iyaga mas'uuliyadda iska leh salaamu calaykum waraxmatullahi waxaad maqlayseen war murtiyeedkii ka soo baxay shirka muumin xasan ee lagu qabtay degmada Ceelberde iyo dhibaatooyinkii jiray ee la sheegay waxaan dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed caddeynaa laga bilaabo waqtigaas dawladda federaalka uma la xiriirnaa Koonfur Galbeed cid noo jirtana ma jirto waxaan qarabnana ma jirto waxaan kaloo cadeynaynaa kuwa ka hadlaya raadiyaasha Koonfur Galbeed inayna matelin ciday matalaan ka hadlayaan iyaga garan wiil waxaan maqlaysaa kale Ceelberde xildhibaan ka soo doortay Ceelberde xildhibaan ka oo jira ma jiro Xudur Ceelberde hal xildhibaan baleed kaadina waa kan waa Maxamed Xuseen wasiir baan jira magaciis wasiirka haddii uu soo raacay dadkiisa wasiir naka mana noo maqna kuna tashan mayno waxaan kaloo u sheegaynaa hadame iyo lafta gareen waxaan u sheegaynaa haween kale aanu inaateen maayo hadday ka qaadi waayaan ciidanka 4 saac had soo socotana laga qaadi raxiim anigoo gudoomiyaha degmada Yeeda Cabdi Faaqid Duwane waxaan la qaybsanayaa ama la qaybsaday shirweynaha halkan ka socda maanta ee waxgaradka beesha Cawliyahan ama Muumin Xasan ama Reewa Fate ugaasku horkacayo go'aamada ay qaateen iyo siyaasiyiintooda anigoo la qaybsanayo halkan waxaan ka cadeynayaa dhibaatadii halkan ka dhacday ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay ee waqti badanna socotay ee xaqaraada iyo duusiga iyo culayska Koonfur Galbeed naga haystay ee Aata haystay ee Yeed haystay ee Ceelberde maanta waxa weeye ku soo afjarmay waxa weeye intanoo Muumin Xasan oo halkaas ku imaatay baahiya boqor go'aanka ay qaadatay ayaana aniga gudoomiyaha degmada Yeeda la qaatay koowna aan ka ahay Koonfur Galbeed waxa weeye dhulka ayaa naga dhaxeeyay waxa weeye dawladnimada ayaa naga dhaxaysay derisnimada ayaa naga dhaxaysay qabiil hadamaliya ayaa derisna laha wax badan baan u samirnay walaalow nidhi dhiigaanaga daadiyeen u samirnay candhuuf laqnay oo ma dul qaadan doono wiil dambe oo diriis loo soo xidho intuu Ceelberde ma bararac dad iskaga siiya ama gabdho ku fusada ama nin dila mar dambe Cawliyahan ma dul qaadan hayo waxa la yiri geela haduu subaxi suxun u dareero suxun u soo dheelmadaa Koonfur Galbeed wax badan baan dhahnay war sidan xun naga daaya suxun bay ku dhamaatay shaqadeedii wax naga jirana malaha waxaan oo baahanayna malaha ilaahay wuxuu yiri thumma aamanu thumma kafaru liskuma helo wiil baan diray loo wiilo walaala mid baa gudoomiyaha casarkii baan ku kala ka daba diray ku kala gudoomiyaha wallahi been isdilaynin hadiya daaweeye oo Cawliyahan isdilaynin oo Waafati isdilaynin oo Muumin Xasan isdilaynin wax isdilahay waa ayaga iyo annaga ciidanka Ceelberde ka dul qaadaan waxa weeye wiilasha meeshooda ku celiyaan sidaas ay tolnimada derisnimada ugu deeqay dawladnimada iyadoo dhaxmari mayso dawladda dhexe federaalka Soomaaliya ayaan ka tirsanay laga bilaabo saacada billahi salaam alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim war saxaafadeedka anaga shirkanagu maanta wuxuu ku saabsan yahay aniga waxaan rabaa inaan taakiidiyo
warmurtiyeedkii ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo uwaasyada warmurtiyeedkaas oo ahaa inay degmada Ceelbarde degmada Aato degmada Yeed iyo degmada Qurac Joomo inay geli doonaan isku tashi aayahooga aniga waxaan ahaa wasiirka koonfur galbeed xukuumadda Cabdicasiis ka tirsanaa waliba waxaan ahaa ninka ugu dhawaa saaxiibnimo ee asaga dartii loo go'doomiyay ee marxalad walba asaga ku saaray codkiisa siibaan ahaa dadka dhan waa iskaabinay Cabdicasiis saaxiibka Cabdicasiis wuxuu ku qaatay inuu deegaamadan kala tashado dadaan u dhalanay waliba degmada Ceelbarde soo dhalan dadaan xildhibaanka ka ahayn dadaan wasiirka ahayn war Cabdicasiis ma ka daysi saaxiibo war meel fog bad aniga asaga waxaan ku soo kala tagnay Ceelbarde meel fog bad u doonaysaa baan ku Cabdicasiis erka loo doono ugu yiri erka marka waxaan cadeynayaa inaan la dareenahay shacabkayga iyo bulshada ku nool deegaamadan iyo degmooyinka waxaan la dareenahay odayaasha dhaqanka iyo uwaaska waxaan la dareenahay shacabka ku nool degmada Ceelbarde Aato Yeed iyo Qurac Joomo kuwa ayaan la dareenahay matalaadii aan ku fidhina ayaga ahayd mar haddaan iska daa wax kale tahay war waardi baan keeni waay waardi shaqaale rayd iska daa agaasimo gud iska daa wax laga wada hadlay iyo talo la igeliyo iska daa waxaan keeni waay waardi waxaan rabaa marka fariin yar inaan ku darso aniga horta waxyaabaha ciidii waa la iga fiican qofkan taageera kama soo noqdo Cabdicasiis mar raba inaan caayo shakhsiyadiisa iyo maartay asaga wuxuu yahay laakiin waxaan rabaa inaan dhaleelo fikirka hadda uu hayo iyo meesha xukuumadii marxaladdu ay marayso Cabdicasiis warqadaha haadi iyo daawiye loo soo kala qoray macnaheedu ma aha ayaga wiilasha wax ku saabsan iyo ayaga wax ku xiran ma aha markaan xaqada idin joogo waxaa ka jirta Ceelbarde iyo danaha laga leeyahay deegaamadan biyo intay ku soo gaarin baa la iska moosaa waa dardaarankan ku darsanay waa hadal fog weey waliba waan xishoonayaa wali waxbaan qarinayaa ma raba inaan aad hoos si badan aanu sii hadlo marka waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala isku tashigeenu inuu noqdo mid marxalo cid aan ka aqbalayno cid laga aqbalayo mar haddii degmadii Yeed gudoomiyaha taagan yahay cid aan ka aqbalayna ma jirto inay faragelin kale oo koonfur galbeed inay Ceelbarde la imaato qofkii ugu dambeeyay aniga ninka lagu xantaana raxweyn buu wadaa koonfur galbeed 8 sano dhajo nothing wax horumar waa la waayay systemka koonfur galbeed waa isbedelo macna waa ka waayay tala la igelin waayay deegaan firi aniga waxaan sameeyay hadda koor deegaankayga diyaar oo 10 ayaan koonfur galbeed aaday waxbaan ku darsaday waxaan ku darsaday waa la waayay marka waxaan leeyahay saaxiibada golaha wasiirada waa mahadsantiin raggaan soo shaqeynaa dhow u mahadcelinayaa Cabdicasiis saaxiibow hadda way ka wararsan tahay baashu ma fadhido way ka wararsan tahay waana ku sheegay Ceelbarde Aato iyo Yeed iyo Qurac Joomo inaad meel fog oo kale u dooni doonto sida ayada ahayd baan anigana go'aan ka qaatay idinkaan idin la mid ahay idinkaan idin daleenahay idinkaan idin la dareen ah dareenkiina ayaan ku shaqeynayaa kabitaankiina ayaan idinku imid idinkaan idin la mid ahay hal abaan nafanto iyo hal abaa koonfur galbeed aadaha iyo hal abaa waxa sameynaya ma dhacayso insha Allah ta'ala shirkeenna islaamka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba gaar ahaan degmooyinka la soo sheegay ee degmada Ceelbarde iyo degmada Aato Yeed iyo Qurac Joome dadka ku nool salaanka bacdi sida ay sheegeen odayaasha iyo ugaaska iyo maamulka degmada Yeed ayaan la qabaa iyo wasiirkii ugu horeeyay fikirka ay sheegeen baan la qabaa runtii koonfur galbeed mas'uuliyiintii u dambeeyay ka shaqeynayay anagu ahaa khaasatan anagu waxaan ahaa xildhibaankii deegaankan laga soo doortay ee ku shaqeynaya dareenka shacabka meel ninna reerkiisa kama raro meel ay jirto doogaad iyo barwaaqo ay ka jirto kama raro saaki inaan halkan ka hadalno anagoo mas'uuliyiintii iyo deegaankii iyo dadkii degana aan ka hadalno halka soo istaagno wasiir iyo xildhibaanba waxaan ugu khasbay maamulka koonfur galbeed ee Cabdicasiis uu hogaamiyay ee qabiilaysan ee discriminationka ka wada wadanka ee mataqaanaa qofka aan ayaga la dareen ahayn ama la dub ahayn fiiqahaya ee diiday wixii la isku darsaday ee nidaamka dastuurka uu sheegay federalismka wadanka nidaamka loogu gudbay ka baxay ayaana keenay saaki inaan bardaha Ceelbarde ku qabana shir
aan la dareen noqono bulshadii aan ka soo jeednayna dooratay shalay taasoo ay koosgaraysay sida wasiirkuba sheegay in 4 sano ee sanadkan hadda uu dambeeyo hadda aan galay uu dambeeyo in Cabdicasiis aan laba qodob ku heshiin weyna kaliya ay tahay number 1 deegaanka iyo deegaamadan dadka ka soo jeeda kala tasho oo wixii aad ka rabto adaa madaxweyne ee kala tasho taasi waa diiday Cabdicasiis wuxuu kala tashtay dadaan u dhalanin wuxuu kala tashtay dadaan matali karin wuxuu kala tashtay dad interest geesi uu ka leeyahay oo asagu ay isku haybiin qodobka labaad oo ah deegaamadan waxa koonfur galbeed mashaariic ka bixi ee sanadkii ma taqaanaa farmaajo waliba xukunka intuu joogay mashaariicda ugu badan ee ka bixisay aad ogeydeen in koonfur galbeed laga sheegay meel walba ay ahayd in uu uga diido hal mashaariic oo kamid ah inuu ka fuliyo ma taqaanaa meesha dhahan degmooyinkan ee u horeysay degmada Ceelberde tusaale ahaan iskuul baa laga dhisay wuxuu dadka ku wareeriyay inuu iskuulka dugsiga sare asagu dhisay warma dhisin deeyoon jidkii naga khaldin dawladda federaalka dhistay dawladda federaalka xubnihii ku jiray markaas dhagax dhigay halkaas laga dhisay laakiin koonfur galbeed gabadh shaqaale ah oo xaaqin ah kama haysan saraakiil ciidamada la dalacsiinay kama haysan waxaan rabaa marka deegaankan Cabdicasiis oo adaa faraha ka bixiyay adiga iyo kuwa ma taqaanaa kuwa haymta ee beenta ku sheegay ayaa faraha ka bixiyay waa saad nooga tashatay ayaan kaaga tashanay annaga masayrka dantaanada naqaana meeshan ku darsanayna ee geysanayna annaga naqaana shirweynaha aw cilaamiyay waaska ee ma taqaanaa degmooyinka Quraanjoome Aato Yeed Ceelberde ay ka kooban tahay iyo dadkan la haybtaaba ay ka kooban tahay kaasan taageeraya kaasan soo dhaweynaya taas ayaana meeshii aan aadayna aan kaga tashanay assalaamu calaykum warahmatullahi gabadhii waxa halkaasi ka hadlay ugaas Xuseen ugaas Cabdi bismillahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta waxaan taaganahay geedkii degmada Ceelberde waxaan u fadhinaa shir wada tashi 3 maalmood 4 maalmood socday oo ku soo gabagaboobay natiijadiisa in ma artay isku tashi la sameeyo isku tashigaas oo Ceelberde kaliya aan ku ekeen oo deegaanka Ceelberde ee la dhacay dhibaatada koonfur galbeed ay ku haysay Ceelberde degmada Aato degmada Yeed iyo Quraanjoome oo ma garanaysaa degmada Ceelberde ee deegaanka Ceelberde ayaga qudhigooda waa tashiga aan ka qayb gelinayna insha Allah taala tashiga wuxuu ku soo dhamaaday in totaliba la isku tashado shirkan waa bilow hordhici shirweynihii weeye meesha warqadda waxaa lagu akhriyay in shirweyne maartay dib loo qaban doono shirweynaha waqtigiisii meesha lagu qaban doono waa la soo sheegi doonaa shirweynaha waxaan ku qaban doonaa degmada Yeed laakiin waqtigiisa soo sheegi doonaa insha Allah taala meeshan waxa weeye wada tashi baa la gaaray laba arrimood baa taala labada arrimood taala waxa weeye waa dhibkii meesha ka dhacay oo dabada ku hayay dhibaatadii ay la soo daaldhacaysay ummadan dagaal baa meesha ka dhacay darra ma garanaysaa imaatay shii dhagax baa ka dhacay ciidanka meesha yaalo dawladda iyo siyaasiyiin iyo dadka meesha ka saaday waa loo baaqay 4 saacadood wax yar baa ka 4 saacadood inay ku qaadaan ciidanka meeshana nabadgelyo ay noqoto way ka ahayn dadka waxa weeye ujeedada laga rabay waa laga gaaray waana laga sal gaari waayay oo dhibkii meeshan dib weyn ka dhacay la rabay in Ilaahay uu xakameeyay Ilaahay baa naga xakameeyay waxaan leeyahay marka 4 saacadood arinta loo qabtay waa arinta kale ee masiirka dadka ummadda meesha waxaa nala joogo dadkii ma garanaysaa ee ka soo shaqeeyay koonfur galbeed hadday xildhibaan tahay hadday wasiir tahay kulligeedna ka soo shaqeyn jiray ka soo waayay shaqaale rayid Allah ka dhigay shaqaale rayid xitaa ka soo waayay yaa meesha nala joogo dadka tashigooda iyo masiirkooda way caddeeyeen soo samaray shaqaale rayid xitaa uu waayay asaga maartay mowqifkiisa iyo ra'yigiisa meesha ka sheegay oo ka cadeynaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh Trudiin Maxamed Caalim gobolka Bakool degmada Ceelberde